guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEET ayaa maanta kulan amniga looga hadlayay la qaatay saraakiisha ciidanka kala duwan ee AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland oo ay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa sugidda amniga doorashada kuraasta ugu dambeysa ee golaha shacabka Soomaaliya, isla markaana qorshuhu yahay inay dhowaan ka qabsanto magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEET, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa guddiga iyo ciidamada AMISOM, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo sugidda amniga doorashada ka qabsoomaysa magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay soo gabangabeeyaan doorashada kuraasta ugu dambeysa ee ka qabsoomaysa magaalada Kismaayo oo ah magaalada deegaan doorashada koowaad u ah Jubbaland, si loogu gudbo deegaan doorashada labaad iyo kuraasta muranku ka taagan yahay Garbahare. Kulanku inta uu socday labada dhinac waxa iskaga xog wareysteen sidii sare loogu qaadi lahaa fujignaanta xagga amniga iyo sidii dhinacyadu ay iskaga kaashan lahaayeen caqabad walba oo xagga amniga oo imaan karta. Kulankani waxa uu ku soo aaday xilli guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEET ee hirgelinta doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka intuba ay sidoo kale maanta kulamo ka yeesheen sidii ay u dardargelin lahaayeen doorashada kuraasta harsan ee deegaanada Jubbaland, waxaana sidoo kale xusid mudan in kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee taalla magaalada Kismaayo in aynan ka qaybgeli doonin siyaasiyiin caan ahaa, isla markaana ay aad iskugu dhowaayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaas oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ku fadhiyay kursiga tirisigiisu uu yahay 124, isla markaana maanta murashaxiintii la diiwaan geliyey oonan ku jirinin. Guddiga doorashooyinka ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay diiwaan geliyeen murashaxiinta u tartamaysa laba kursi oo kala ah 124 iyo sidoo kale 29 oo ka mid ah kuraasta ugu dambeysa ee deegaan doorashada koowaad ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cawrin Dhacda Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.